kulankan oo soo abaabuleen mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Cuud ayaa ahaa kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka aqoonyahanka iyo siyaasiinta ugu tunka weyn Soomaaliland isla markaana ahaa kulan ay raali gelin ka bixinayeen hadalkii dhawaan ka soo yeeray taliyaha ciidanka militariga Soomaaliland General Tani waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Cuud Engineer Faisal Cali Waraabe isagoo raali gelin ka siiyay cid kasta oo dhibsatay hadalka taliyaha ciidanka militariga Soomaaliland waxaana gudoomiyuhu si gaar ah raali gelinta u siiyay bulshada ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Sanaag waxaanu yiri maanta qadane waxaynu sameeynaa waxa weeye inaynu arin maalintii dhacday dhacday ahadii hore dhacday oo maanta weegi baaba laga joogaa oo magana saay state uu sii daayay taliyaha ciidamada oo dadku aad iyo aad dadka reer Soomaaliland uga gelgishay inaynu inagoo mideysan reer Soomaaliland oo caan ku ahayn inaynu xumaanta iska qabanno gefka iska raali gelino inaynu tusno inuu arrintaa aad iyo aad uga xunnahay raali gelin cod midaysan oo reer Soomaaliland aanu ku mijino leenahay raali ahaada deegaankii dadkii deganaa ay ku socotay inkastoo mar carabka lagu dhufan laakiin waa la garanayay halka ku socotay dee message-ku halkaas inaynu nala raali ahaada waanu ka xunnahay taasi aanu sameynay marka aynu bayaan aynu soo saarno intii nagaga gudboon aragtideyna marka bayaanka waxaynu akhri doonaa cabdilaahi geel jire ayaanu akhri doonaa intiina ka soo qayb gashana aada iyo aada baa ugu mahadsantihiin aada iyo aada inkastoo waqtigu gaabnaa haddana waxaan dareenka aynu qabno maan sii dayno waa dareen guud horee Soomaaliland meel kasta joogaana ay qabaan siyaasi cabdillaahi geelshir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashani fadhiyey ayaa isaguna warbaahinta iyo bulshada u sharaxay warmurtiyeedka kulankan ay isugu yimaadeen aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiinta Soomaaliland laga soo saaray halkan waxaan ku soo gudbinaynaa baaq ay aqoonyahanka siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Soomaaliland oo ku wajahan xaaladda deegaanada bariga Sanaag Soomaaliland waxay ka unkantay kuna dhisantay welina ku taagan tahay ogolaanshaha iyo ku qancida loo siman yahay ee dadka wada leh ee Ilaahay ku abuuray. Soomaaliland waxay ku tanaaday oo ku taabagashay nabadda ay si wada jira u ilaashadaan uguna tacab galaan. Wixii nabadda dhib ku yimaadana waxay u maareeyaan si niyad wanaag leh iyo wada jir. Soomaaliland waxay dhaqan ka dhigatay inay iska dhigaysato cabashooyinka ka yimaada hadba qayb ta ka mid ah bulshooyinkeeda ku nool gobolladeeda kala duwan oo inta itaalkeeda ah si hagrasho la'aan ah ay uga falceliso xataa haddaanay wax badan ka qaban karin niyad wanaag ku qaabisho. Soomaaliland waxay maraysaa meel ay tahay in horumarkeeda hadda uun dhulka qumaatii isu taagaya Ilaahayna loogu mahadnaqo hareerahana laga joogsado oo kor loo sii hinjiyo. Arrimahaas oo dhammi waxay salka ku hayeen oo xididkooda waraabiya madax iyo dadweynahooda oo aan kala qoqobnayn kalana go'nayn oo iska warqaba tala wadaagna ah dalkana aan kala sheegan waxay ahaayeen dad waagii baryaba si aan ka daalis lahayn ku niyadsan inay duruuftooda iyo ta dalkooduba dhaami doonto tii shalay oo rajo ku nool ah. Haddaba waxaanu qabnaa oo aanu halkan ku muujinaynaa inuu maanta jiro warwar weyn oo ka dhashay in arrimaha iyo dhaqanka maamul maarayn iyo siyaasadeed ee kor ku xusan ay gees marayso xukuumadda maanta talada haysa.
waxaanu tilmaamaynaa isla markaa annagoo ka galiliyeysan hadalkii ka soo yeeray toddobaadkan taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Tani ee uu ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay kooxo ka mid a ciidankiisu uu taliyaha ka yahay gacanta u galeen dal kale oo duulaan ku ah jiritaanka Soomaaliland. Waa maamulka garowe ee Puntland kana mid noqdaan ciidankooda iyo siduu u faray ama u tilmaamay inay kuwo kalena ay ka daba tagaan isagoo loo fahmayo inuu farta ku fiiqayo kuwa ka soo jeeda deegaano gaar ah, sheegayna inaan loo baahnayn. Arrintaas oo gilgishay dareenka wadaniyadeed, walaalnimo iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Soomaaliland ee ku cad distoorkeeda, distoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadalkan dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliland General Tani ayaa noqday kii ugu hadal haynta badnaa, isla markaana ay bulshada ku dhaqan deegaanada Soomaaliland ay siyaabo kale u turjumeen, isla markaana uga falceliyeen. Waa Axmed Daahir Nuux, nasabka telefishinka Star, magaalada Hargeysa.